بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولاليك قالك أه وإذن سلامي ميل البو أتون كات كجوختان وولاشين حياة أو إذن له مركلة يقول أنتي وناكسن كنا صور دوازة channel كينا حياة كوكي نام بيوري سيدا أركتان أحبابي مقاع channel كوان بدلي أو حنكدي حياة كوكين أم بيوتي ما شاء الله إن مدام channel كأنك صوغ ليو عمتكارين إيا قرحين قرحين نوع والبقية تهي هتي تهي متك يعني متى جيركا يا متى يعني كوريها ما شاء الله سومرك وحنجي على استي إن أنا سوا فجيو إن أما إيه إصلاح هذان وحا channel كلاسو قلينا يو إيا channel كمغي عيسى ما شاء الله ألك أول كوكي مث حياة كلية أو أها لكري حياة marka ahbaabi sida ii la socdo sida ayaan magacii u bedelay insha Allah inaad ifahmeysaan ayaan rajaynayaa maanta waxaan idin wadaa cashar cusub oo ku saabsan kasta pudin ama labaniyad aad u macaan aadna u qurux badan masha Allah sida aad aragtaan imikii haatan ku soo dhawaada sida aan u sameeyay daawasho wacan بسم الله marka asxaabteeda haddana waan sameysanaynaa sidii aan u sameyn lahayn ayaan guda galeynaa insha Allah إن waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan biidnillaah إن sida loo sameeyo kastarka si yar oo fudud ma sha Allah aadna u qurux badan marka asxaabteeda waxaan u baahanahay إن waxa waaye digsi ama sufriyad sufriyad yaani oo isheg non stick ah aan waxba ku dhageynin إن marka hore waxaan yaani إن sufriyada aan ku shubaneynaa ama digsida إن caano ana afar qaanta ah ayaan ku shubayaa insha Allah afar qaanta oo qaantada yar ee yaani cuntada ah ayaan ku shubayaa qaantada laba qaanta ayaan hadda ku shubay laba kale ayaa ii harsan soo marka afartaas qaanta ayaan ku shubayaa kadibna yaani in waxaan ku shubayaa ii sheeg ila socdo waad ila arkeysaan insha Allah waxa dhan aan sameynayo ani ayaa hadda ku shubay kadib waxa soo qaadanaysa yaani biyo biyo aan aanaha iyo biyahana waxa la rabaa inaad isku qiyaastid insha Allah wax walba inay isku qiyaasnaadaan ilaa kastarka isku wada qiyaasan yihiin haddana waxaan ku shubayaa in galaas biyo ah sida aad aragtaan inta galaas aan ku shubayo waad arkeysaan ma sha Allah afar qaanta caana marka ku shubo hadda galaas biyo ayaan ku shubay laba kale galaas ayaan ku shubayaa insha Allah saddex koob oo biyo ah ayaan yacni ka rabnaa inaan yacni ku qasna caanaha galaaskii saddexaad ayaan haddana ku shubayaa sida aad u jeedaan marka waad walaaqaysaa si fiican ayaad yacni isu dhex gelinaysaa caanaha ilaa uu yacni caanahana ogaada waa caano booro ani hadda kuwa aan ku sameysanayo adiga ayo caano oo haysatid ayaad ku isticmaali kartaa ama aad ku sameysan kartaa insha Allah in yaani caana booraha aniga aan ku sameynayo kaliya kuma qasbinid inaad ku sameysatid soo marka hadda waan qasay si fiican ayaan u qasay caanihii oo dhan yacni in wax kuuskuus ahna ma lahan qaantada ayaad si fiican ugu qaseysaa haddana waxaan soo qaadanayaa yacni in kastarkii aan ku sameyn lahaa ama aan ku qasi lahaa sida ii la socda kastarka aan sameynayana waxa waaye in cornflour ama cornstarch ama warango adba sidaad yacni u garanaysid ama aad u fahmaysid maasha Allah kan ayaa aniga isticmaalayaa midka yacni powderka ah ma isticmaalayo ee gasaca ku jira ama caaga insha Allah ee kastarka caadiga ah ma isticmaalayo waa warango warango ayaan ka isticmaalayaa maanta badanaana warangada ayaa isticmaalaa aniga fiidiyoyaal hore aan soo geliyay waxaan isticmaalayay warangadan marka iyadana hadda afar qaando ayaan ku shubeynaa caanaha afar qaando ayuu ahaa warangadana afar qaando inay yacni isu dheeli tiran yihiin ayaa la rabaa kadibna waan walaaqaynaa si fiican inta aadan yacni dabka saarin ayaad ku walaaqaysaa warangada si fiican yacni hadaa dabka saartid adoono yacni walaaqin oo isdhexgelin si fiican ee isugu qasmin caanihii iyo yacni warangadii hadhow kuuskuus ayay noqonaysaa wayna kaa fariisanaysaa sida ula socda insha Allah marka si fiican ayaan u walaaqay waxaan ku daraa ayaa haddana waxa waaye vanilla powder noocaa haysatid
ayaad ku darsaneysaa insha Allah. Haddii ay tahay midda biyaha ah iyo haddii ay tahay midda boodharka, soo marka ani labadaba waan isticmaalaa. Maanta waxaan isticmaalayaa laakiin midda yacni budada ah insha Allah. Tan hadda oo caaga madow waa midii biyaha ahayd ama liquid dareeraha ahayd. Marka asxaabteyda waxaan isticmaalayaa aniga oo mostolina aan jeclahay midda budada ah. Maasha Allah, aad ayay u caraf badan tahay midaan, sida ayaa u jeclaystay. Waa boodhar waaye, sida yacni warangadii oo kale ayay u eg tahay. Waa idin tusaya wakay. Marka waan ku darayaa, waana ku qasaayaa insha Allah. Sida ila socda axbaabi, waana ku walaaqayaa. Wili sonkor kuma darin, laakiin gadaal ayaan kaga darayaa sonkorta. Ila socda insha Allah. Intan ayaa si fiican isugu walaaqayaa biinilaa marka hore, kadib ayaan sonkorta ku darayaa insha Allah. Sonkortana waxaa la rabaa inaad iyadana u qiyaasatid. Wili waan walaaqayaa, waa isdhexgelinayaa. Still wili dabkii kuma shidin, sidaa ila socda axbaabi. Kuukarkii ayaan soo kor saartay laakiin kuma aanan shidin. Si fiican ayaan u walaaqayaa, sonkortii ayaa ii harsan, sonkortii ayaa mar dhowna ku darayaa insha Allah. Ahbaabi, haddana sonkor ayaan yacni soo qaatay. Sonkortii yacni hore ayaan laba qaanto ugu daray, cafwaan kaamirada ii mashineen. Markii dambe ayaan soo xasuustay ee laba qaanto ii harsaneed. Markii labadii qaanto ii dhinneed ayaan hadda ku daray, sidaa iila socda. Maadaama waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin, laba qaanto oo keliya ayaa ku dartay sidee yacni wax u wadaa camal. Marka sidaa iila socda axbaabi, kaamiradii waa hilmaamay, iima shidneen. Labadii qaantee hore markii aan ku daray ayaan xasuustay, kadib markii ayaan shitay sorry ayaan idin leeyahay. Labadii dhinneed ayaan ku daray anyway. Marka waan ku walaaqeynaa si fiican, hadda ayaan dabka ku shidaayaa. Marka insha Allah sidaa iila socda axbaabi, ilaa yacni inta ay kasoo karkareysana inaad ka tagtid ma ahan. Isaga dulqaado inta aad ka qaadaysid, waayo haddii aad ka tagtid yacni way kaasoo daadanaysaa ama waxay kaa yeelanaysaa buurbuur. Marka buurbuur haddii ay kaa yeelato ma fiicno. Waa aragtaan hadda asxaabteyda, way soo karkartay yacni way soo yara adkaanaysaa. Marba marka ka dambeyso way soo yara adkaanaysaa. Soo marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad sidaa u walaaqdid maanta dhan, sidii mashaaridii oo kale insha Allah. Teeda kale haddii aaday yacni heli karin carfisada budada ama midda biyaha ah, booskeeda waxaa ku bedelan kartaa heel asoo tuntay ayaad ku bedelan kartaa insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda saddex qeyb ayaan ka kala dhigay kastarkii ama labaniyadii, kisna disidii ayaan ku soo reebay ama sufuriyadii ayaan ku soo reebtay. Laba qeyb kalena baaquliyaashan ayaan ku soo kala qeybiyay. Marka waxaan ku darsan doonaa yacni flavor oo yacni cuntada loogu talagalay. Kan mango waaye, oo ujeeda essence waaye, flavor ah oo yacni cuntooyinka lagu carfiyo, kalarna uu leeyahay. Kana waa pineapple flavor sida aragtaan. Soo marka isagoo bilaa kalar ahna wuu jiraa oo yacni kalar aan lahayn. Marka aniga hadda labadan waxaan ka damacsanahay inaa yacni kalar aan kaga dhigo cuntada. Maasha Allah, aadna wuu caraf badan yahay, sidii nacnac oo kale ayuu usoo carfayaa. Marka axbaabi, sidaa iila socda insha Allah. Laba kalar ayaan ka kala dhigayaa, midna waa cananaas, midna waa cambe insha Allah. Waad arkeysaan ayaan filayaa. Soo marka waxaa ka heli kartaa flavoradan oo kalarka ah. Galmarti ayaan kasoo iibiyay aniga, soo marka meesha ayaa ka heli kartaa insha Allah. Marka walaalayga qaaliga ah, kalarkii waan kusoo daray ama flavorkii. Teeda kale waxaan rabaa inaan idin sheego, inta uu kulul yahay ayaa la rabaa inaad ku dartid, si fiicanna aa isugu walaaqdid si uu isu dhexgalo. Kalarka iyo kastarka inuu si fiican isu dhexgalo ayaa la rabaa. Marka asxaabteeda qaaliga, haddana koob shii ayaan soo qaatay oo yacni aan ku shushubanayaa laba bakeri oo yaryar. Sida aad ujeedaan maasha Allah, waxaan u hormarinayaa qeybtii yacni mangaha aheyd flavorka mangaha aan kusoo daray. Marka iyada ayaan u hoos marinayaa oon ku bilaabay. Waa ujeedaan, waa inaa yacni ku sisintid oo yacni koobka si fiican uusan kaaga halhalaabin. Qararka iyo meelaha kale ka ilaali insha Allah.
كدبنا هذا وحان كدرايا أما أن كحجنايا إن ربي أود له هدو يسامحه إن قيبتي عدد إيه أن ديكسيكو كسوري باي تيدك لوحان ربا إن أن إذين شاقو يعني مدول باي وإن أتقان تقوني أودو استعماشيد ما دام الله بكالر إليهين من أو عدي هاي قانتك هل قانتا يعني ها أو ذا استعمالين سو مركا ديفرنت قانتا آيال ربا مدول بقانتا أقوني سيدا إلى صعودة ولا لي قالي إن شاء الله متانا واربا إن أن إذين شاقو سو مركا هدانا كي عدا أيان قدر آيا سيدا أركتان وانا يعني كيسه أيان كإلالين آيا وانا إسلاسيم آيا مركا إن وحان هدانا يعني قدر دونا مركي آه يعني دمييو قيب تعد وحان قدر آيا إن شاء الله قيب تيكالي إيه يعني إهيد إن عنا ناسك أما بحنافلك إهيد أيا يعني قدر آيا بإذن الله سيدا إيلا صعودة ولا لهيغا أرتتان أيان دمستر آيا سفي عن أيا يعني إسكولا سيما آيا سيدا تي هرو كالي إن شاء الله كدب أيان قدر آيا قيب تصدحات عن الناس كأه كالرك عن الناس كأن كسو داري واد أجيدان هذا أيان كبلاوي إساغنا قان تقوني أيان كاستعمال آيا إساغنا سيدا آد أرقتان marka isagana waan ku soo darayaa biinillaah halkan yaani halkan koob ayaan idin tusayaa sida aan u sharaxayo ka kale aniga la iska soo sameeynaayo insha Allah inuu yaani waqtiga igu sii dheeraado marabo oo time ka yaani saaid igu sii dheeraado oo aad ku caajistaan fiidiyooga insha Allah marka waa ujeedaan sida uu sameynayo ayaan filayaa walaalahayga insha Allah saddex qayb waay waa aragtaan koobku wax yar ka dhiman intii ka dhineedna asxaabteeda waxaan ku soo yacni buuxiyay qaybti kale ee cambaha ahayd waa aragtaan half ayaan ka soo saartay half kalena waxaan ku dhaafay qaybti cananaaska ahayd ee qaybti saddexaad markii yani ko aan saareenay aan ka saareenay qaybti saddexaad ee yani aan soo saarayay step 3 ayaan half kaga reebay half kalena camba ayaan ka soo dhigay sida aad u jeedaan maadaama koobka uu yani wax badan uu yani ka banaana sida ayaan yani kasoo dhigay mashaallah buskudka ayaan geeska ka saartay ay buskud ah heysatid oo isticmaali kartaa adi marka walaalahayga qaaliga ah waa aragtaan markii aan soo dhameeyay siduu ku soo baxay mashaallah tabaarakallah indhihiina ayaad yani ku garan kartaan ama macallin idin ah mashaallah siduu u qurux badan yahay macaankiisa ayaa yacni kasii daran koley dhanka yacni dhadhanka waa aniga xaggeyga idinkana yacni dhanka yacni waxaad markaati aad ka tihiin oo keliya waa aragga marka walaalahayga waxaan rajaynayaa fiidiyooga maanta inaad ka hesheen oo soo tijaabin doontaan isku soo try gray biidnillaah feedbackna igu soo celi markii aad yacni soo sameysid insha allah soo marka asxaabteeda qaaliga ah haddii aad ka hesheen waa haddii aad ka heshay biidnillaah fiidiyoogan like saar insha allah haddii aadan ka helinna dislike ku qabo biidnillaah sidoo kale haddaa igu cusub tahay subscribe samee nagu soo biir ogoo wixii hore iyo yacni waxa cusub ee soo socdo insha allah marka waxaan idinku dhaafayaa yacni wixii ra'yi ahna meesha commentiga igu soo qoro biidnillaah imikii haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi تعالى وبركاته في أمان الله.